wasiirkiini difaaca hubkii buu inii keenay barasaabaad jooga bari bay ka soo shidaal qaateen sida loo dagaalamayay inni bareen haddaad maanta wax qabsan weydiin وهذه الأفروت البنتي هي اللي هي عضو البهاشي حريرة انت الدواغذين هداد قبان ويدين مجع عيساد ميالك قد عليهم بانين له قد بلشينا وحان له دالك هاقية دالك هاقية سلا اللوغو عيارة وات عرق بان له عرق جوجبك عرق بان له اقل وستي اكون برجين بان له كدمان اي ملكيس اسمان له عرق دباتي هالكا طالبان له haray hadii waxa weeyaan maxay loo oran lahaa waxa leeyahay wax dhulka naga yaala ma jiro anaga maali walba shir la nagu dul qaban maayo deegaanada yada la sheegan maayo laga dhigi maayo dhul leeyahay dhul aan leenahay weeyaan raga maanta qaxa ku yibidayna anagu diyaar baan u nahay inaan iska celino nabadona haddana adiga dani kuugu jirin eeso anaka waxa la leeyahay wax noogu jiraa ma jirto bergi dhawta dagaal soo kayuun inaad erkay yiri aan warba indhaha kaaga tal ciiso uriyow ya arado markay kugu baxday fariinka caariyo cididaan kaaga marin jiraad noogu cabateen waa cabashadii maanta waan halkan maanta aan joognay waa dooxadii heemaal waxaan u joognaa diyaar galowga iyo difaaca deegaanada yada iyo dalkayaga iyo dadkayaga ay ku soo duuleen ciidamada abaabulan kooxaha abaabulan ee u hoggaaminayo wasiirka difaaca Soomaaliland waxaanu halkan ku joognaa beelaha gadabuursi gaar ahaan beesha Bahabar Cili ayaanu maanta halkan ku joognaa waxaanu diyaar u ahayn wiiga oo socday shirka ka socday jiri waxaanu indhaha ku haynay sida uu socdo sifaha uu socdo naguma dul dhicile waanu u diyaar garaysnayn waanu ogeyn وانا نفلي نخطرها كصوبحة يفرط وسيرك الدفاع أو أهرنتي ديك دادية أو حرو أبابولي ديلل حرو غرشيسنا أو حري أغاد دعاي ديك مدى ودى جير أو جفدي سو جيستي أو وسيرو أها تي در تيدنا إيه غوضات كو دلك ديگان كأي بيش بهابر علي إيه بغدا بورسي أي اسمريين wada jirka iyo wada noolaashaha iyo walaalnimada wax badan la eegay iyo wada dhalashada aw isagu wali halkii ka sii waday bay u diyaar garaysnayd beertu go'aankii habeen hore soo baxay meelo kale lagagama imin waa la sugayay oo inta dooxa ah ay wax weeyaan ay ka laabeen ay u diyaar galoobeen ay isku dayeen inay hudaha maraan oo ay difaac ka sameeystaan oy meela ay wax weeyaan ay kolba kooxda dix ay geynayeen oy kooxda dixaha u qaybinayeen oo sidii ay ugu dagaal gali lahaayeen qolo walba ay luuq uga laabayeen baan luuq walba u la taagneen anagu kama aan hor dhicin waanu sugeynay beesha ciise go'aanka ka soo baxa waanu sugeynay inay dhagaha ummadu ama dhagaha xukuumadda Soomaaliland ama dadka Soomaaliland ama ummadda Soomaaliyeed go'aanada ka soo baxa haydin la maqashan lahayn dhagaha dadka waxa ay soo saaraan marka ay gaadho ama ummadu ay idin la aragto idinkuna waajibaadkiina qabsadaan lahayn kama aanu filaynin waxaanu ka filaynay sida go'aanka inay soo saaraan waayo hoggaamiyaha beeshu ama waxa weeyaan ee xukuumadda ugu jira ama duqa maanta beesha ciise ahi ee digdaadihii wasiirka difaacu wuxuu yaqaanaa farta dhalinyarada ma yaqaano xalinta iyo ilaalinta iyo digdhowrida iyo dib celinta iyo wada noolaashaha dadka ma yaqaano laakiin wuxuu yaqaanaa iska horkeenka isku dilka iyo waxa weeyi kala fogeyntu yaqaanaa tii aanu sugeynay baa ka soo baxday shirka waxa furay وزيرك الدفاع على جمهورية الصومالي الآن بفري وعكال الله فري وزيرك حيقينك وسارد شغقل انت جمهورية الصومالي الآن وعكال الله شركة الله فري برا سابك حيقينك قبل كأوضل أي إساقنا قبجوك آها
وحكرو يسقون الجوب جو كأها أو شركة وجوجي أنو ديجا ندا أنو يسكو أرجني برا سابك الجبل كهود لو مجا عابي مدة دي دويت وحنو شلي أن ديجا ككو سجنين أنتو بمسؤولين توين يدحي والبكلا بيا برا نقول يدحي والبجوجني دحي إذا مدا أي كلا جلين لهايين أي سدادي أفرتن كساعة ضدت كو قبنيين أي غلو والبغري هودي اللوخ صور ديجان ay qolow walba bixda ay kalaabeen ayaanu anaguna diyaar u ahayno ila xali goobaha waan wada joognay maanta waxaanu ku suganahay dooxada anaguna halka ay joogeen baanu joognaa waxaanu dadkayaga u sheegaynaa meel kasti oo ay joogan inay qoriga qaataan inay u diyaar galoobaan shirka halka wasiirka difaacu iyo waxa weeyaan xubnaha qaranka kaga jira beesha ciise iyo halka beeshu ay ku abaabushay إلى عدو البودية الجلودو. لسوغي مايو، لغا عبان مايو، وها لو شوغاياي، وإن نسكوغنهاي، إن للدفاع ديغان كينا. دات كينا يا حمستينا إن للدفاع. دعي مايصو، إن ديب دمباتشيف كاليسكو غديرو. فرينتا أندرياي وهاي تاهي، من حريرات، إلا إيلوغ هيا، إنت أي هذا الغادين. dadkii iska lahaayo ilaahay siiyay ee deganaa baanahay kumanaanka salaay iyo goonin joogin dadkan shalay ka yimiday qixi candhufa iyo cadeysti iyo gadmalow loogu geystay ee halkan jooga ee shalay aanu u joognay dixdan magaceed baa la yiraahdaa ee dixdan magaceed baa la yiraahdaa lahaayay joogay kuwa dadka halka joogay waxa weeyaan waxaanu isku sheegayna ee dibaaq isku diraynaay inaynu sidaynu ugu diyaar garoobi lahayn aan waxa weeyaan aynu uga la hortagi lahayn inagoonan jiifka la isku soo gaarin inagoonan jiifka la isku soo gaarin dadka aan il iyo meel kale garanaynin inaynu diyaar galowno dalkeena iyo xabasteenana inaynu difaacsano waxaan ku darayaa meel kasti oo la joogo oo xariirad ilaa iyo lug haya haday hal meel ka bilaabanto waxaan u sheegayaa dadkayga iyo dadkayaga wa dhamaan waxaanu sheegayna hadaanu nahay beelweynta maanta halka joogtay nin waliba halka ugu dhow inuu ka bilaabo inaan la sugin meesha kale ee la tagayo inaan la oranin heblaayay maanta ka socotaayo qoladii de ciise go'aankii ay gaadhay meel heblaayay de maanta arrinkii ka wada nin waliba halka ku dhow ka bilow waxaan xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya baaqaan u direynaa waxay tahay haddii arrinka wasiirka la majar habaabiyeyna madaxweynuhu warha ka keeno haddii wasiirku shirka uu qabtay uu ka yahayna shalay wasiirka waxa weeye dadkayaga la dareenahay wasiir Cabdi Cismaan Dhagaweyne waa la xisaabtami baa xilka lagaga qaaday wasiirada Soomaaliland qaarna qalin beesal bay ku qoran yihiin qaarna qalin laba taabtaan ay ku qoran yihiin waxaanu iyada xukuumadda ku dhaafayna go'aamada xukuumadu ee wax weeyaan iyo xubno kale oo xukuumadda Soomaaliland kamid ah ayaa shirka kala mid ahaa masuuliyiinta soo magacaabay waxaan ku dhaafayaa hadii arrinkaasi dawladdu ay si khalada oo ku dhacay talaabada ay wasiirka iyo xukuumadda ay u soo diray madaxweynuhu talaabada ay ka qaadaan sugeyna haddii xukuumadda talaabadu talaabo waxba ay ka qaadi waydo shirka halka ka soo baxay waxaanu diyaar galoobaynaa dagaal xukuumadda iyo ka dhanaba wax weeye beesha ciiso waxaanu u aaminsanaynaa laga bilaabo in la isku raacsan yahay dadkayagana la dagi maayo xukuumad baa idin jirta la oran maayo xildhibaanada golayaasha sayla ciya lug haya xildhibaanada afayeenada ahaa ee maanta shirka jaraa'id qabtay ee 8:40 saacadoodii qabtay waa xildhibaanada sidiina golayaal deegaana kuwa loo qabtaa tiinidu kuna arinka idinkana waxaan idin soo jawaabay idin soo jeedinaynaa inaad ka jawaabtaan isku soo wada duub shaqaalaha iyagu xor buu noqon doonaa isagoo gada buursiya isagoo xadcasaa isagoo bahabar celiya ayuu sayla ciya lug haya meeshuu doonaba xor ku joogi doonaa cid la joogi maayo cid abaa lagu qabi maayo cid laga baryi maayo nin walba isaga oo waxa weeye xaqa uu ku leeyahay ku joogo oo karaamo leh
ayuu ku joogi doonaan anaguna ku garab taagnaan doona muuse bixi madaxweyne aan waxan leeyahay shirkan adiga ayaa ka dambeeyaan leeyahay adaa abaabulay baan leeyahay haddaanay sida ahayn wax ka qabo dhiigga lagu baaqay heer wasiira wax ka qabo dee madaxweyne haddaad doonto jarjab ugu kordhi oo waxay doonayaan dadku sii anagu ma hayne dagaal baan ku xignaa haddaad wax ka qaban weydo dhiigga oo ku baaqay wasiirku wasiirro horaa ku maqan anagu waxaan la afti ahay dadkayga ayaan la dareen ahay wasiirro xilka laga yeeri waxaan ku diyeeshaan eeganaynaa taana waxaan u jeedinayaa muuse bixi iyo dowladdiisa waxaan leeyahay samaroon ama geeda buursi waa laguu sheegay in waddankaaga la sheeganayo in lagaa rarayo in saacada laguu qabtay ta saacada loo qabtayna waad ka ballaaran tahay dalkaaga iyo dadkaaga sidaad wax uga qabsanayso haddaad ka hurday awel maantaan kugu baaqaynaa geeda buursi xaq baa kaa aasna waa laguu bildaamiyey maanta dhiig hadiil iyo dagaal la sheegana kuwa ka gabada mayhid berigii dhowtee dagaalo sokay unin aad erkay yidhi aan war baa indhaha kaaga talciiso uriyowga ya aradu markay kugu baxdiyo fereenka caariyooba cidid aan kaaga marin jiray aad noogu cabateen waa cabashadii maanta cidiidina waan ka marnayna waan haynaa roblaafdeeb ciise oo cas mareerle iyo cutubaan laga waayay waa colaada dhammaatay waa ki yidhi war ciise awoodda inta laegiyo baaqani waa kii roblaafdeeb awraadcada meel alba kugu maray oo cutubaanna kaa soo waayay raafkan imika canfara ay ku keentayna dhamac ka kulun baad ku joogsan halkani haddaad baaqula imatee naxariis kuma taalo anu waxaan leeyahay haddii maanta loo baaqay dhiiggaygii baa maqan dhulkaygii baa maqan alxamdulilah rabbi alcaalamiin baan leeyahay beleydaana waanba ku naaxnaabay bismi illahi raxmaan raxiim waxaan halkan waxaan joognay maanta waa heemaal ama saddexa wari jireed waa aqal kaliha timu waxaan u mahadnaqayaa ilaah weyn waxaan ugu mahadnaqayaa maanta annaka oo dulmi qabnay oo dhiigagagii maqan yahay oo dalkayagiina lagu tumano dadkayaga lagu tumanaayo anu waxaan ahay kii shalay walaalkii 24 nin dileen kow abaalgud waxaan u helay xarig 6 bilooda aniga iyo qayrkayba ma garanlin waxaan u samraynay dowladda soomaaliland waxaan u samraynay diinteeda macaan waxaan u samraynay dalkaygay dhiigdaatoon dambe oon xariga dilka tarxumada u qaadanayn waxaan ilaahay maanta ugu mahadnaqayaa kii duulinkaa nagu hayay hadduu noo baaqay wayaas amhadli awel waardaa baan odhanayn awel idaa baan odhan jir ma odhanayo maanta ma odhanayo gobolku yuuna kaaga dhicin baan leeyahay gobolku yuuna kaaga dhicin siyaasiyiinta ciisaan ku leh ee wasiirku ka madaxaya kow nusabiix amaase qoyskeysaa nin baa 100 halaad lahaa 100 halaad ciidan buu qabtay dhowrta dhuxun buu kacow yidhi anuu caawa gaajaan seexan waaye waa ninkii 100 halaad la ciidanka loo aha kii ag jiifee geeloo eegayaa yidhi bal ka waran ka adiga ciidanku ana dowladda soomaaliland ciidan baan ku ahay muusow siyaasiyiintaasaa ii galaysa dadaad ka wadaa horay baan ugu sheegnay muuse biixi inuu karbaashka iyaga wasiirka u magacaabo ciyaal suuq yahay waanakii hore ugu sheegnay waxba kama qaban yee karanalo ay ka baaqataaye aday kuu taallaa anigu xoolo jir baan walba ku haddaan gada bulshahay mid kalena waa leehay waan ku kala dhabi ina waxaan ahayna waa walaalkayo reer hebel baa lana ydhaaho magacaasaan walaaleen ahayna anigu ilaahay baa ii walaala haddaan hay gada buush kow walaalka ima kala dhowid anna ilaahay baan haystaa anigu gal baan leh oran maa intaan hore idaa u lahaa ma odhanayo dib ma odhanayo waa wallaahi waa billaahi waa dhaartii rag lahaay gada bulshina waxaan leh dalkaagiyo dadkaaga sidaa loogu ciyaaraayo waa arag baan leh halkaad joogtaba ka arag baan leh aqal hoostaa ku barjeyn baan leh ka dhimanaayo mawtiisa aas baan leh arag dhibaatada halkaa taal baan leh saasaan leh hawlgalka kol ku soo baxay jibuuti seedac baan joogay gaariga guddoomiyahan soo raacay intuu baabuur ahaa raashinka halkii lagu rogay ee lagu hawlgalaayay jiri bay ahayd halkaasoo
يان كسور ناف سياسي تصوت بلا سابقا قبل كسر المرق بكيها وياري وهم يحول شكل نعاسي وشل عيسالي أنا ما أشيل جل مسد أيوه كو قيس بان كلا شونا يسونا هل كاسو راشن كل حرسنا أو هو كل حرسنا وحلا ودو أنا ودك كيجا يدل كيجا بلن يا يوحى كو قاعد اللي مشان كوكولا بلن بان تاكو قاعد دولت أنا وحلا حول جيك كانوا هادين جل مشاهينا أما أنا كان سياسي جاي سياسيين تاع عيسرع أما وحكا قوان له والسلام عليكم ونقوم هاد إلني وحا صلى صبايا هورتا تاريخها وحلا صورها عاودتكو أين تاريخها غادان تاريخها عالم كيكس وجري جري تا لفعي سمك إلا شنب غولة سنة كهر لفعي سيقيد بورسي الصغير قبرنا تلاه رقضا تيبا تال تاني يقود تيوين واحد تلاه دين قد بورسي سنة صغير قاد واتكو مرت وري لفعي سي وي وي عيقاك قاشاوين انتا يوردن بقد بورسي باد وشرت أنا سكرنا حقادنا أتري وحيرهم شلعي باد يا كويكتيو نمان كان فيد بن احمد بن نايز انا انا راح نسكر دح قادنا ترى انا وحب ودي كري واي قادي كري واي كقحي ودك مركا قد برسو تاريخ هوس با لو راعي واحد وح قادي كريسو سرو قادي كريسو دلك كرو قادي كريسو ماها واحد دلكي زاد قادن كريسو ماها سمروك ما تسي باغ باد درتو واد برارجيس سدا او كبرارغاي وادق تاي ما تسي waxaad sameysay waxyaabaha uu ku baraarugi lahaa ayaad ugu baaqdeen een taariikhaha adduunka halka la ka soo raacnaa waa kuwa taariikhaha adduunka laga ka jiraay waa ka samaroon nabad baa wax laga qaataay cul waxba laga ma qaado cul waxa la yiraahdo ciiso waxba laga qaado kaga qaadimaysaa waanad garanaysaa oo dheer odayada waaweyn iyo in dheer garad tago iyo wax garadku way garanayaan inamada yareed ee siyaasiyiinta ciisaha wareeriyey ma sagaranayaan waxaan idin leenahay kuwaan u sheega nabadona haddayna adiga dani kuugu jirin eesow annaka wax la iyo wax noogu jiraay ma jirto halkaad balbaad qabatay muddo waxaad noo qabatay ahayd 24 saacadood waxaan ka jarnay 12 baan ka jarnay bilow saacadda ka la joogay gobolka yeer kaaga dhicin annagu diyaar baan nahay waan u diyaar galownay dagaal baan u diyaar galownay difaac baan u diyaar galownay dalkeegana cidna ku gafi mayno gacan horana yeelan mayno cidna damci mayno cidna dili mayno waanse iska celinayna cidna soo doonato sida aan u arkayno dowlad baa wada siyaasiin baa wada wasiir baa wada balasaab baa wada ku xigeena wada magaca ciise uu ka fog yahay waad maqlaysaan hadda tahay beesha godobuursi dhammaan meel kastaba joog waad maqlaysaan inuu wasiiro ay qabteen wasiirkii ciidamka difaaca soomaalilan inuu qabtay waad arkaysaan godobuursi wasiiraad leedahay madaxweyne ku xigeeyay baad leedahay siyaasiin baad leedahay intaba adiga oo leh weli jawaab lagaama hayo marka waxaan leeyahay halka ay ka timid kolka godobuursi inaad deed waa iska celiyana waa dan taa waxaan leeyahay mas-uuliyiinta godobuursi baan ku leeyahay waa tan maanta aanu joogno heemaal maanta khayr allaha ku siiyo wasiirka difaaca cirka ee mamaasan ee gaashaandhiga shalay dhiiggii aad dhigtay baa yaalla maantana dhiiggii baad ku baaqday alxamdulilah waan kaa sugaynay diyaarna waanu nahay diyaarna waan nahay waxaan leenahay waxbaha ii tulin inamada aw soo goobaabiyeyowna haddaad maanta 24-ka saacadood ee sheegteen wax ku qaban weydiin dee wasiirkaad meel kaga dhacdeen 24-ka saac haddaad wax ku qaban weydiin
إني ما مغنو ويصير كني الدفاع هو كيبو إني كاني برا سابات جوجا باري باي كسر شد القاتن شد الله دجال ما يي إني برين هداد ما أنت وحقب سن ويدين وهذا الله فروتل بنتي يلا هو يعضه بهاشي حريرة أنت عض واقدين هداد قبل ويدين ما جاء عيسى ميلك قد عليهم بنين له هذا أنا جهيل تورين هذانا هاي جد بورسي هذانا هاي محاضسة هذانا هاي ديش بهبر علي هاي تورين أبا أنا ضليه ده أنت واحد الله هو عيسى يوم مسؤولين تيس السياسة واحد الله أنا هاي دولة الصومالي الآن ويكفكت هاي عيسى أنا هاي كلمة ده جري كده عضي ويكفكت هاي وحالان هاي وحارنتاسي وحاي سلك كو هايسا بن أحمد هدي وح لقى قبل وايو جوج عبد جلين يا جوج عبد ما هاي هاد مجالي برع لاس عنط برعت بطفوالن وحب اللنعة برعت يا جوج عبد النقل ما أنت سياسة دينا كقاسان لك أوحي علي وحو أقادي عيدا كي صومالي اللان إنا يحيبت وحب الجوجين ولانو إني بأي الحيدة كالصومالي اللان ما أنت عيدا إيجا كهر جوغا مجرتو عيد كلو إيجا كهر جوغتا مجرتو هذا هو حق بسن ويدا ما أنت ومع الوزير كاقا مع البرصاب كاقا مع الحل ديبانا هذا عيسى وما أنت وحق بسن ويدا ما قعم يلبات كاقا دعضيبان كوليه وح الله وحكا جيرا مجرتو تاريخ ما أقول هذا سوفول ودن كايسكو ما هاي سنو لو يعضو حد كأنا أدقي حاجي ديد أدقي علي طبلا أدقي داري حياني وين سيهين صبحي مما سنو قورا محاض عساك دبضا كقل لها شلي بي حي واتكو فايدي لكن دقالكي أنك وحبو نوتري ما أنتنا وحنا كاسوا يا دجالكي وأنا أقوم مع السنتاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.